مدحوينيه سومالي لان ايا وحا اوقو عان صدايين اي سوماليا مركل ديبو لميدو بان إساقو اوقرشاها سيسي هوسي او وداها ايان وحا او بلاباي سيدي اي هوشو كله الرئيسي وضيال ايو مقالة مقدشو او غييري وحانا ووحيل ساري ارن تاسي رغي ساحيب دو احايين سيد او كلنا كالسوني وينو كوقبي من نمدا سومالي لان ايا سوماليا او ان مركل كسو نقونا انسي فضود ايان مدحوينيه وحا اوقو عان صدايين yunu mas'uuliyadda inta leeg tuurta saarto isaga oo geeyga Soomaalida oo aad ugu kala fogaaday colaado soo noqnoqdayna damcay inuu dib u heshiisiin ka bilaabo hase yeeshee waxa jiray caqabado adag oo hor yaala madaxweyne kasta oo Soomaaliland soo mara xilligaasina uu go'aankiisii ka fulin kari waayay allah uu naxariistay madaxweyne maxamed ibraahin ciqaal oo Soomaaliland iyo geeyga Soomaalida ba saameyn ballaaran ku lahaa sida oo kale ne horka caayay ragii calanka sida fudud ugu wareejiyay wadanka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ay taagan tahay murankiisa madaxbanaanidu ayaa isaga oo Soomaaliland ka madaxweyne waxa uu go'aansaday inuu Soomaalida oo dhan dib u heshiisiyo waxana qorshaha siyaasadeed si faahfaahsan uga sheekeyay isagana Allah uu naxariistay General Maxamed Nuur Galaal oo uu madaxweyne Maxamed Ibraahin Ciqaal xilligaasi u xil saaray hawlgalka wadanka Soomaaliya laga fulinayay kasi oo ahaa dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo guud ahaan baggeyga Soomaalida oo islaab xarasho doonayay inay sameeyaan madaxweyne maxamed ibraahin ciqaal ayaa ugu horeyntiiba waxa uu qorshihiisaasi ka bilaabay inuu la kulmo madax iyo saraakiil ciidan oo saameyn ku lahaa geyga Soomaalida kuwaasi oo ay isagana saaxiib dhow ahaayeen waxana ka mid ahaa maxamed nuur galaal magaalada Hargeysa ayuuna kulamo kala duwan kula qaatay kuwaasi oo u soo bandhigay qorshihiisa siyaasiga ah ee midnimo doonka. Maxamed Nuur Galaal ayaana waxa uu u xil saaray qorshihii laga fulinayay wadanka Soomaaliya isaga oo u sheegay. Beelaha halkaasi deggan qoorweyntooda iyo duubabkooda inuu soo ururiyo sida oo kalena uu casumo. Waxana uu kulankaasi ugu soo bandhigayay inay iyagu iscafiyaan oo dib u heshiisiin dheelitiran uu sameeyo. بيلاها هوية ايانا حلقا سيو كغيب قادن ايي مدحوين محمد ابراهين عقالين ودبه شيسين وصميو يساقو قرشيه سنا اي وحيق لهايد ان بيلاها داروضنا او دبه شيسين تقايب كردقو او قدنبين تانا سومالي لانا اي سوكو سو بيا شبطو سومالي دا اوردامي ايادو او كرر اللي جيلي نيسا وحي كردعاي مدحوين محمد ابراهين عقال ايانا وحاو دياري اي قرشكي كبيح لها اي قرشاها سيسيدي وصورة قلوغا نقول لها قودهان بجيغ سومالي دا iyadoo uu xil saaray saraakiil uu ka mid yahay General Galaal oo arintaas si weyn uga sheekeyay wareysiyo kala duwan oo laga qaaday Maxamed Ibraahin Ciqaal oo qorshahan si hoose u waday ayaase waxa ogaaday shacabka iyo sida oo kale qurbajooga oo Soomaaliland tacab badan kaga soo baxay xilligaasi oo ahaa mid xaas-xaas iyo nabadgelyada iyo xurriyadda ay Soomaaliland ku naaloonaysan oo dib u dhisku socday ayaa qorshihii madaxweyne maxamed ibraahin ciqaal uu waday waxa si hoose uga war helay qurbajoog iyo siyaasiyiin kuwaasi oo ku casumay magaalada washington ee xarunta wadanka mareykanka halkaasi oo ugu tagay waxana ay u soo bandhigeen inay la socdeen qorshaha uu hoosta ka wado ee soomaaliland iyo soomaaliya dib ugu midaynaayo kaasi oo habeenkii xalay ahaa uu tagay ka ah soomaaliland gudaheeda haddii uu isagu ku kocona mansabkana uu ku waayi doono sida oo kale noloshiisuna ay halis ku geli karto madaxweyne maxamed ibraahin ciqaal ayaa halkaasi ku joojiyay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee uu ku doonayay soomaaliya iyo soomaaliland inay mar kale dib ugu midoobaan tanina waxay ku caddaynaysaa jamhuuriyadda soomaaliland xurriyadeeda iyo madaxbanaanideeda inay shacabku doorteen madaxduna aanay u doori karin inay dib ula midoobaan mar kale wadanka soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed